xirfado ay adag tahay in la barto laakiin weligood kula jiraayo. Ma og tahay in mararka qaar laga yaabo in waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheenna ay yihiin kuwa free ah oo ayna kaaga baahnayn wax qarash ah, keliya ay kaa rabaan inaad ogaato kadibna ku bixiso waqti barashadooda. Maanta waxaan kula wadaagaynaa xirfadaha ugu adag in la barto laakiin aan weligood kaa dayacmayn oo cimriga kula dhammaysanayo. Maaraynta waqtiga. Marka loo yimaado qaabka aan waqtigeena ku bixinno, dhammaanteen inama qorshaysna. Haddii aadan aqoon qaabka waqtigaada loo maamulo, xaqiiqdii waxaa kaa maqan xirfad weyn. Dadka nolosha ku guulaysta waxaa ka sooca dadka kale waa qaabka ay u maamulaan ama ay u qorsheeyaan waqtigooda. Haddii aadan aqoon qaabkii aad u maarayn lahayd waqtigaada, ma xaqiijin kartid wax guul ah. Joogtaynta. Waxyaabaha ugu dhibka badan ee uu qof wajaho waxaa waaye in uu qofka joogtayn waayo arrin uu bilaabay. Dadka badankood way isdhigtaan markii ay gaaraan guul aan sida u sii weyneyn, laakiin kuwa guusha dhabta ah gaara waa kuwa joogteeya. Inaad xadidi karto hadalkaaga. Mararka qaar waxyaabaha ugu xun ee uu qof sameeyo waa isagoo aan garanayn qofka waqtiga la aamuso. Marar badan ayay aamusnaanta uga qiimo badan tahay ama uga habboon tahay in la hadlo. Marka uu hadalkaaga bato, waxaa yaraada xigmadda iyo xitaa sharafta uu qofka leeyahay. Waxaa muhiim ah inaad taqaano waqtiga la aamuso. Hadalka badan muuqaal xun ayuu ka gudbiyaa qofka. Inaad taqaano waqtiga habboon in la hadlo iyo waqtiga ku habboon in la aamuso waxay ka mid tahay xirfadaha ugu adag barashadooda. Laakiin rumayso, haddii aad mar barato waxay gebi ahaanba beddelayaan noloshaada. Haddii aad rabto inaad ka ogaato intaa in ka badan qodobkan, waxaan description-ka muuqaalkan kuu dhigay muuqaal ka hadlaya aamusnaanta. Inaad taqaano qaabka caawimo ama talo loo weydiisto. Inaad mararka qaar talo ama caawimaad weydiisato dadka ma aha wax ceeb ah. Waxaan nahay bini'aadin, marar baan u baahan karnaa. Ma jiro qof isku dhan. Dadka ma ogaan karaan waxa qalbigaada ku jira. Haddii aad u baahan tahay caawimaad, ha ka cabsan inaad weydiisato. Inaad u adkaysan karto marxaladaha nolosha. Nolosha kolba waa mar aad guulaysanayso iyo mar aad khasaarayso. Laakiin dadka badankood ma awoodaan inay u gagsadaan ama u adkaystaan xilliyada guuldarrada. Oo waxay mar walba rabaan inay guushoodaas haystaan. Laakiin qaanuunka dunida ayaaba ah isbeddelka. Waxaa muhiim ah inaad taqaano qaabka loogu adkaysto marxaladaha nolosha haddii ayna noqon sidii aad ka rabtay. Inta aad ka walwali lahayd sababta aad u guuldaraysatay, beddelkeed uga fikir qaabka aad guuldarrada uga bixi lahayd, adigoo wax ka baranaya ficiladaadii guuldarrada kuu keenay. Inaad u adkaysan karto hadallada dadka. Runtii waxyaabaha ugu adag waxaa waaye inaad iska xijiso hadallada dadka. Dadka ma wada wanaagsana. Waxaa jiro kuwa isku dayaayo inay hoos kuu dhigaan. Waxaa jiri karo kuwa isku dayaayo inay guushaada kaa hor istaagaan. Waxaa lagaa rabaa inaad adkays u leedahay hadalladooda dhaleecaynta aadna marna u joogsan. Haddii aad isku daydo inaad dadka iska ilaaliso eedooda, waxay ugu dambayn noqon inaad waxba yahay ama waxyaba how noqoto. Ileen haddii aad hadasho, kuwa ayaa hadalkaaga wax ka sheegaya. Marka waxay noqon inaad iska aamusto. Haddana kuwa ayaa aamusnaantaada kuugu daynaynin. Ka hadlidda dadka hortooda. Waxyaabaha ugu adag ee ay dadka badankood wajahaan waxaa ka mid ah in aad si wanaagsan uga hadasho dad badan. Waana wax muhiim ah inuu qof walba lahaado xirfaddan. Waxyaabo badan ayay kaa hor istaagi kartaa xirfaddan la'aanteed. Mar ayaa laga yaabaa in ay qasab kugu noqoto inaad hadal ka soo jeediso bulsho badan horteed. Inaad taqaano qaabka loo gorgortamo. Waxay ka mid tahay xirfadaha ugu muhiimsan. Haddii aad taqaano sida loola gorgortamo dadka, waxay kuu badbaadin qarash badan oo kaaga bixi lahaa. Haddii aad ku raacdo qofka wax walba uu kugu sheego qiimaha waxa aad ka iibsanayso adigoona la gorgortamin, waxaa ku fuulaya qiimo badan. Baro sida loola gorgortamo dadka. Inaad taqaano qaabka dadka loogu mahadceliyo. Waxay kuula muuqan kartaa wax iska caadi ah, laakiin waa waxyaabaha ugu adag. Haddii aad taqaano qaabka loogu mahadceliyo dadka, waxaad helaysaa beddelkeed oo ah in dadka ku xushmeeyaan oo aad agtooda ka noqoto qof ku weyn. Mahadcelinta dadka waxay keentaa in bulshada isku xirmaan oo ay isku soo dhawaadaan. Ku noolaashaha waqtiga marka aad joogto. Dadka badankood waxyaabaha ku adkaada waxaa ka mid ah inay awoodin inay ku noolaadaan waqtigaas ay joogaan. Mar walba waxay ka walwalaan wax la soo dhaafay ama waxay ka walwalsan yihiin wax aanba weli imaanin. Ku noolow waqtiga aad joogto. Keliya ka walwalidda wixii la soo dhaafay waxay ka haleeyaan maalinkaaga. Walwalka waxba kama bedelo xaqiiqada. Ku dadaal si aad ugu noolaan lahayd waqtiga aad markaa joogto.